السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إدلا هانتين باغيارتا هودا نغا داونيساي كسو دوادا وامنتيا نغا براتين وروحي نغا سو غالي ديغانا دا سوماردو دكتو يا عالم كينتي سكره ورك وحاو دي كي من يا حولتا تلفيشا كيستار وكولي يا هاي مغالا دا هرقيسا وحانا ورك يدلا سعود سنتونا دير ربين مو أني غو حمسة جام حسين حمسة هوا قدو بدا هاد وركي غو كود داون دونتانا داوضي الوحا كاميدا madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo toddobaadka halabuurka ganacsiga Soomaaliland wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa waxa uu gaadhi kala wareegay shirkadda socdaalka ee Bariga Galbeed hoggaamiyaha cadaaladda xisbiga mucaaradka wadani ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland qodobada caalamka naga soo gaadhayna daawadayaal waxa kamid ah olole dhaqaale oo nin darba jiifa loogu urinayay lacag ayaa markuna gaadhay 100 kun oo lacagta waddankaasi Australia xaaladda caafimaad ee madaxweynaha waddankaasi Gabon ayaa ka sii daraysa xilli dadweynaha waddankaasi ay isla dhexmarayaan inuu madaxdii kaga furmay madaxweynahaasi akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warbixin naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu dogto iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan u gudagarin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.